xubnaha guddiga farsamada ee ay magacaabday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxaa u badan dhallinyaro, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ay ku salaysay awood qaybsiga beelaha degagal mudug. Tiro ahaan waxa ay ka badan yihiin intii hore loo filayay oo ahayd 12 xubnood. Dadka reer galmudug oo aad u sugaya magacaabidda guddigan ayaa qaarkood soo dhaweeyey guddiga la magacaabay iyaga oo sidoo kale dardaaran siiyey. Magacaygu waa Musharaf Cabdi Axmed. Waxaan u arkaa guddiga inuu yahay guddigii loogu talagalay guddiga doorashooyinka ee ka bixi lahaa galmudug inay u dhisaan dowlad loo dhan yahay. Waxaana ku sababeynayaa inuu guddigan u badan yahay guddi dhallinyaro ah, aqoonyahanno ah, dowladnimada kasoo shaqeeyey. Marka waxaan isleeyahay aniga aragti ahaan inuu yahay guddigii ku habboonaay ee loo magacaabi lahaa inay dowladda ay dhisaan galmudug. Waxaan ka filanayaa inay si wanaagsan u soo xulaan xildhibaanada galmudug ay yeelan doonto, habsami socodka doorashada inay si wanaagsan u maamuli doonaan, inay dadka ay micnaha ay noqon doonaan dadka micnaha matalaada dhabta ah reer galmudug dad ka turjumi doona inay yihiin. Anigoo magacaygu yahay Dr. Bishaar Sheere Faarax, aana dhaqaatiirta deegaanka iyo dhallinyarada, aad ayaan soo dhoweyneynaa uguna faraxsannahay guddiga maanta ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Runtiina waxaa la dhihi karaa waqti iyo juhdi ay geliyeen, waana guddi aan dhihi karno wuxuu samanta bixi karaa doorashada galmudug. Aan rajeynayno inay ku dhalato dowlad loo dhan yahay oo tayeysan oo toosan. Waa mahadsantihiin Shabeelle TV. Magacaygu waa Siyaasi Maxamed Axmed Xoosh, ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada galmudug. Waxaan u arkaa tilaabo wanaagsan inay tahay xilligeedii kusoo aaday. Intaas kadib waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa guddiga farsamada ee wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaawday. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo guddigii maamulka ay dhisaan, in 4 sano kadib aan guddi loo baahan doono maamulkaas asagoo lugihiisa isku dhigisi doona haduu ilaahaydmo. Run ahaantii musharaxiinta galmudug ee xildhibaanada 185 hadda u taagan inay xilkaas qabtaan xildhibaanada galmudug waxay u badan yihiin dhallinyaro. Run ahaantii waxaan aaminsanahay haddii majoritiga xildhibaanada galmudug ay kusoo wada baxaan sida hadda dhallinyarada ay ugu wada badan yihiin in galmudug cageeda ku istaagi doonto horumarada iyo maamulada kaloo lamidka ama daris kale ah horumarada ay tiigsadeen ay si dhaqsi ah ay ku gaari doonto, iyadoo meeshaasna ay kasoo bixi doonto in galmudug loo aayo midaysan, horumarsan, lana jaan qaadi karto maamulada dariska ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Cilmi. Guddiga farsamada ee magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waa soo dhaweyneynaa. Waxaanan isleenahay waa guddi miisaaniyadiisa leh iyo culayskiisa leh, waana sugin insha allahu tacaala. Waxaanan rajeynaynaa khayr insha allah. Laakiin arrinta xusida mudan ee aan la iska indhatiri karin ayaa ah ahlu sunno oo awood muuqata leh, kuwaas oo heshiisyo hore ula galay dowladda Soomaaliya. Inkastoo war rasmi ah uusan kasoo bixin hoggaanka ahlu sunna, haddana farin uu barta Facebook-ga ku soo qoray Cabdirasaaq Al-Ash'ari oo ka mid ah madaxda ahlu sunna ayaa laga dheehan karay in culimmadu aysan ku qanacsanayn magacaabista guddigan farsamada. Sidoo kale, xubnaha la magacaabo kuma jiraan shakhsiyaad la yaqaan oo aad ugu dhow Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, kuwaas oo ah xubno saameyn badan ku leh waxa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Abuukar, Shabeelle TV, Dhuusamareeb.